dawladdu indho dheer ha u yeelato dalka iyo dadka iyo ubadka galay qulihii baanu geli laanahay haween weynaha ku ganacsada sariimada weyn ee degmada Wajaale ayaa sida fiinta uga qayliyay nadaafad xumo soo wajaday sariimada weyn ee degmadaasi Wajaale waxaanay haweenkan xuseen in maamulka degmada Wajaale ay yihiin maamul cashuurta uun gurta balse aan ka shaqeeynin nadaafada sariimada iyagoo Xuseen musqulihii sariimada buux dhaafeen isla markaasina ay maamulka degmadu iska indhasaareen inay wax ka qabtaan waxaana ay baaqdheer u direen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyagoo ugu baaqay inay sariimada degmada Wajaale qarka u saarantahay inay xidhanto taasina ay sabab u tahay maamul xumada mas'uuliyiinta degmada Wajaale si kastaba ha ahaatee sariimada weyn ee degmada Wajaale ayaa maalmihii ugu dambeeyay laga dareemayay nadaafad xumo soo wajahday isla markaasina ay buux dhaafeen musqulihii sariimadaasi النظام كله إلاليو أي النظام كله كيمادا نظافته كيمادا عافينات كله نظافته وحوالي سويها بيها الحارتها وهاي الباقي النظام كان نظافته أبين كيس أخذ حاول على الشيلة ثم كل دول عم يلقى قبل فوق باتشرة والباتشرة وحكستاتشرة الله يرحمه الله سبحانه حسن حسن ثم كنا لقينا صار علينا ترجع أيكم ما يرقى بينا لا مشوا وانو ضيعنا هاي هذا اللي بلنا وانو ضيعنا هاي وعلى مكتوب ضيعنا هاي ما عمل كلنا ما وقفنا ما صار كلامه ورنا نوعي ولا عتب أنا لكم بلاد نقبره هذا الحقنا وين تدك حتى ما ركتي ولا صاير أو حنا هذا الحد قفتي محل النور برنا وحنا ما هو ولا عتب أنا لكم حتى يبغى بس إحنا الله وح لا قبل يا بنتي waxaas waa daqsi xanuun baa laga qaadaya waxaan nahay dumarka ku ganacsada sariimada Wajaale weyn degmada Wajaale marka waxa weey dawladda hoose shaqadeedii way qabtay si fiican waxaan nahay anagu dumarka halkan xabuubta ka ganacsada ee jidmada ku keena dawladda hoosena waxay noo cashuurtaa si qeyrixada oo cala jirkaan madaxa loo taabto wax xarana ma hayno wax natiijo ay meelan fadhino oo mustaqbalina ma jirto aygi yarihi baa naftii naga gooyay marka waa dacwaan ku qabnaaba ma cashuurtaana laga daayaa ma la daryeelo dheer caga jukleynta qashinka iyo xeerka aydan dhex fadhin ya oo waliba shirkadada lagu laago naga qaatal lagu halka la marisin la mar ya waxa weeyaan waxaan doonaynaa in wax si degdeg ah looga qabto ya cashuurta dheeraadka ay nagu hayaan iyagoo waxba noo tarin daadii maxay dhahdaa wax looga qabto laakiin halkaasana bariisna waanu soo doonanaa soo ma garan marka waxa weeyaan dar ilaahay baan halka u fadhinaa ya la isku mana daayo oo maalin walba wala neeriyada dawladda hoose dadka eriyada soo ma garan marka waxaan u baahanahay in meel la noo sameeyo hadhoonu harsan shurba la naga qaada shaqiyada cashuura la naga qaada ha ay bacadkana waanu fadhinaa si dawladda aan ka ganacsana cadeeda ah waxaan doonaynaa hay'adaha la naga caawiyo oo la noo dhiso hada fiican ayaa rabnaa aroorta sala laga qaadaa hadii doono wala eriyaa kaasa saxarada miska la ka qaata muwaadiniin baanu nahay waxaan ku yiri sariimadan u baahan magaalada Wajaale afar qof ka qaada sariimad baanu doonaynaa reer Wajaale hadaan nahay wana ka ganacsaday xabuubta yar ka ganacsaday halka keena cashuur baa laga qaadaa waa la neeriyaa isticmaalkaas la noo caymadiya qashinka iyada san dhex fadhina marka waxaan u baahanahay in cashuurta laga deeyo hadaan aanan bal daryeel aanan haysan waxa ayaga ku ganacsan bacad ka fadhino yaanu doonaynaa ama meesha naga hagaajino naga danfiyo hal la noo dhiso markaan cashuurta si fiican u bixin oo dad u tirsan deehaan laakiin anagu cashuurta bixinaa tirsan cadeedaasina dhamaso waxaan qaadi dhinaca kale mar aan isku darnay inaanu cabashadan wax ka weydiino mas'uuliyiinta degmadaasi Wajaale ayay noo suurtagali waday markii xafiiska maamulka degmadaasi Wajaale ay albaabada u laabnaayeen Khadar Cabdilaahi telefishinka caalamiga ee Som News magaala ganacsiyeedka degmadaasi Wajaale